fadhigii golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta waxaa xildhibaanadu ay ka doodeen xeerka kufsiga kaasi oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay waxaana qodobo fara badan oo xeerkaasi ku yaalay iyo siyaabaha loo raacayo wax ka bedel inay ku sameeyaan mudanayaashu iyo in kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay aragtiyooda ka dhiibteen waxaana dooda mudanayaasha golaha wakiiladu ay u dhacday sidan waxaanu si mugle oo waafi asalka ugu haya dastuurka qaranka xeerka ciqaabta guud iyo sharcada oo labaduba ay salka ku hayaan iyaguna sharcada islaam kufsiga sinada khaniisnimada fataalnimo iyo dhammaan xadgudubyaasha la xidhiidha meel uu dhaafay ismalihi oo aanu ciqaab uga soo saarin waxaan isleeyahay maba jirtaba waana xeer aad iyo aad iyo aad maanta loogu baahan yahay halka wadna kan inuu u baahan yahay halkan qofka waala la leeyahay dee waalada in la qaxa loo baahan yahay waali waxa jirta dharkeeda iska xidhan waali dhaqanta la yidhaahdo haddii doonto reeraba laho caruur dhasha dee haddii qofku markuu fal geysto un kiiska loo soo saaro la yidhaahdo uu waala yahay oo xeerkaas caddeeyo dambi qaban maayo reerkoodii ha u sameeyaan dhaqan celin dee macquul maaha waayo qofka waalidiisa la caddeeyaa ma waali aan waxba kala garanayn oo caanaayo biyaha isku dartayba mise waa waali dhaqmaysa ha waalida laftirkeedii qodobka markaa lagu daro waalidaasoo u baahan inuu soo caddeeyo qof dhakhtaray inuu qofkani waxaan uu tufsanayay garanayay ujeeddana uu ka lahaa iyo inaan u kala garanayn waxba cid soo caddeey soo dhakhtara waalidiisa waa in lagu daraa qodobka lagu caddeeya marka la doonayo adhiga lagu sii daayo wanka idaha sumalka maxaa la sameeyaa marka uu ka dhammeeyo waa la tumaa waa la tumaa aynu tunno caadibsa ha la tumo waa in la tumaa si aanu mar dambe hamadiba aanay ugu dhalanin taa waa in la sameeyaa weeye qofka duuba ama sawira ama u haysta filmo ama sawiro faldembiyeed sino ama muuqaallo kale oo khuseeya ama xadgudubyada kale xidhiidho xidhiidh ama kale la xidhiidha muuqaallo anshaxmarin ah qofka u soo saara u qaybiya daawad siiya halkaana waxa weeye qofna iskiiba u urursanaya oo uu daawanayaa un qofna wuu baahinayaa ummaddiibu ku baahinaya taana waxaan soo jeedin lahaa ciqaabta ha loo kala duwo oo isku ciqaab baa laga dhigay oo waxay galeen fal dembiyeed duubis qaybin muuqaallo fal galmo ama falal la xidhiidha waxaana ay mutaysanayaan ciqaab tacsiir ah oo u dhaxaysa laba ilaa afar baa la yidhi labadii faqradoodna waxaa laga dhigay labadii dembina isku mid baa laga dhigay ciqaabtaana waa la wada siiyey anu waxaan odhan lahaa halkaa ha loo kala duwo hana la kala cusleeyo oo midna horena ha laga dhiga hal ilaa saddex tadabana ha laga dhiga ee qaybinta ah iyo bulshada uu ku faafinayo ha laga dhigo laba ilaa shan ta kalena waayo dee dembiyaduba isku mid maaha marka ciqaabtuna ha kala duwanaato mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta badda cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bejka badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso